warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalada Xeebeed Damayd iyo magaalada Ceyrgaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Wadada Tabca ayaa ah wada halbowle ah oo isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Sanaag ee ku yaala oogada. Wada xumada ka jirta jidka Tabca waxa uu sababaa dhibaato isugu jirta naf iyo maal. Waxaa jira baabuur tiro badan oo ka dhacay laaga dheer ee Tabca, halka ay kuwa kale ku sigteen isla markaasina si dirqiya looga soo baadbaadiyey iyagoo kuwa kalena ku gubtay buurta dusheeda oo waayey gurmad gaadha. Xilli telefishinka Star uu booqasho ku marayay jidka Tabca ayaa waxaanu la kulanay qaar ka mid ah baabuurta halkaasi ku xumaaday, iyagoo qaar ka mid ah baabuurtu ay gooyeen wadada isla markaasina uu istaagay isu socodka baabuurtu. Maadaama dhismaha wadada Tabca uu yahay mid hal wado oo keliya, kuwa kale ayaa ka laadlaaday laaga, waxaana darawaliintii watay gaadiidkaasi ay isku dayeen inay wuxuun ka qabtaan gaadhigaasi maadaama iyagu ka badbaadeen. Sida muuqatana waxay ku xidheen xarig, balse taasi ma celinayso inuu gaadhigu ka dhaco laaga qadarta Ilaahay mooyaane. Dhowaan ayaa jidka wadada Tabca waxaa booqday xubno isugu jira injineero, Salaadiin Guurti iyo aqoonyahan ka soo jeeda gobolka Sanaaga, kuwaas oo deegaanka Karin ee buurta Daalo ka daahfuray sahanka rasmiga ee lagu qiimeynayo dhismaha wadada Dowga Tabca. Injineer Axmed Mahdi Cali iyo injineerka wadada gobolka Sanaag iyo Togdheer injineer Xuseen ayaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay sahanka ay ka wadaan dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin, matoore ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu dahfuranaynaa wadadii Tabca sarfeegeedii. Wadadani waa wada dhererkeedu dhan yahay 76 kilomitir. Sarfeegeedii maantaanu bilownay, alxamdulillaah. Wadadani waa wadadii aynu mari lahayn dhaqaalaha dalka. Wadadani waa wadadii aynu mari lahayn dalxiiska. Wadadani waa wadadii aynu mari lahayn dahabka. Wadadani waa wadadii aynu mari lahayn kalluunka iyo xeebtaba. Wadadani dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan ummadda Soomaaliland, inay qaadankeeda ka qayb qaataan meel kastay joogaan, haddii qurbo joogaan iyo haddii qulqul joogaanba. Nin kastaaba wixii uu bixin karayo, hadduu beeyo bixin karayo, hadduu arhi bixin karayo, hadduu bixin karayo kalluun, hadduu bixin karayo wax kasta, qof kasta kaga qayb qaadan karayo. Insha Allah waa laga sugayaa qof kastaaba. Waa wadadii Tabca oo bilaabatay sirfeenkeegii. Barnaamijkan bilowgiisii markii la dhagax dhigayay waxaa dhagax dhigay wasiirkeyga gaadiidka Mr. Cabdulaahi Abubakar. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaanu kala qayb galno bulshada. Dadka waxaan u sheegi lahaa, horta wadadu ma aha inta badan dadku waxay moodaa wax sahlan, maaha wax sahlan, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg. Wadadu waxay u baahan tahay marka la sameynayo waxa weeyaan ugu muhiimsan, haddii aad heli kartaan materiaalka oo ah macdaadka waa number one. Waxa kale ee ku baxaya wuxuu noqonayaa in la bixiyo mishaarka ciddii ka shaqaynaysa. Xubno uu ka mid ahaa Suldaan Cali Yuusuf Badacas iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac, aqoonyahan cuqaal iyo waxgarad kale ayaa dhankooda soo dhaweeyey sahankan laga wado jidka Tabca. Waxaanu ka codsanaynaa, intaas ay sheegeen waayeelku, in bisha lixaad doonaya in la bilaabo wadada siday noo soo sheegeen dadkii gacanta ku hayay qaadaankeeda. Marka ciddii allaale, ciddii wax maaragtay la bidayo, hadday dowlad tahay, hadday hay-ado caalamiya tahay, hadday hay-ado loo kala tahay, hadday dadka dalxiisayaasha tahay, meesha waa Daalo, waan xeebtii, waa baddii, waa dahabkii, waa kalluunkii. Dee waxaasoo dhan wadada yar, dhuunta yar baa maaragtay isku xidha. Marka dhuuntii yarayd haddii aan la samayn, dee waxay noqonaysaa inaynu kala goodanno, kala xalibnaano. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay qaadhaan ka bixiyaan. Waxa weeye wadadan waa wadadii Tabca, waa wadadii labaad ee Soomaaliland ba weeye. 86-kii waa xeebtii ugu badnayd ee lacagta ugu badan ka soo baxday markii la qiimeeyay Soomaaliland bay ahayd. Waa wado meel dhul badan waraabisa, waa halbowle. Waxa weeye wadadan ninna looga sheekay maayo. Wax la rabaa qaadhaankeeda in laga qayb galo, oo aanu iminka aanu isyar taagay oo hore loo waday qaadhaankeeda. Waxa weeye dowladda waa laga sugayaa, madaxweynaha jabhada Soomaaliland sidii hore looga sheekeeyey, halkan waa meeshii lagu casumay sidii maayirka magaaladu ka sheekeeyey. Waan rubaa dee kolba madaxweynuhu uu ku daraya qaadhaankiisa.
dowladuna gacan bay ku leedahay mar hadii wasiirkeedu hore u dhagax dhigay dhammaanta intaasiba waxa ay ka turjumayeen xukunka dowliga ah iminkana waa laga sugayaa wixii shacabna waa laga sugayaa qulqul joog iyo qurbo joog waa laga sugayaa dadka awoyaalkood ku aasayeen waa laga sugayaa dadka dalxiiska danaynaya waa laga sugayaa dadka taariikhda sooyaalka danaynaya waa laga sugayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceergaabo